marka hore anigoo magaca golaha shacabka magaca guddiga joogtida ku hadlayo waxaan tacsiid tiirin yala u dareynaa ummadii soomaaliyeed ee lagu halaagay shalay meesha dhibaatadii ka dhacday yaan ugu tacsiyeynaynaa runtii si arhaan laawana ma ah juhalina ma ah bani aadanimada ka baxsan shacabkaas lagu laayay dad maata ah arday shahaado qaadanaysay maaragtay maamooyin suuqa ka adeegahay ilmahoodii uu tilyoon ku raadinayay akhyaar masaajidda u socotay yacnii dad oo isku tabaroolay oo maaragtay baajaadadii dadka ku shaqaynahay biilka ka raadsanayay yacnii dadkii igu liitay maatada ahaabaa shalay meesha lagu halaagay nimankan khawaarijiin waxay ummadda soomaaliyeed u caddeeyeen in nolosha ummadda soomaaliyeed maaragtay danka lahayn yacnii ay yihiin cadow lasoo adeegsaday soomaali baabi'inteeda gandaraas u qaba inay yihiin ay caddaysteen xaqiiqdii horeyn waa loo ogaa kolley ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kacdoonka maanta shacabka iyo dowladdaba ay isla garteen in cadowgu la iska dhiciyo in ilaahay nagu guuleeyo waxaan maaragtay ilaahay halaaga ku rido annaguna maaragtay inaan noqono dad muwaafaqo ah cadowgu isku meel isu wada jeesto inaan noqono yaa runtii muhiim ah waxaa loo baahan yahay gargaar aan kala lahayn oo koow ka tahay dhiigga hataa intii la sadaqaysta waxaa uga fadla badan dhiigga marka dadka waxaa la yidhi dadka dhiigga u baahan hataa xisaab ma laha sida la sheegayay annaga lanaga bilaabo yacnii dhammaan dhallinyaradeeni howladeenada baarlamaanka iyo dhammaan hilabaanadeen iyo shacabkaba waxaan ku boorinaynaa oo aan ka codsanaynaa in dhiiggeen hataa inaan ugu deegno ummadda laga bilaabo yacni gargaarka aan bixinaya dhiigga inaan ka bilaabno arrintaasna codsi ahaan baan idinka soo jeedinayaa diyaara u wadanahay haddii alla idmo kulley horta arrintaasa maaragtay nagu soo korortay shalay horeyn waa u taagnayd marka arrintaas waxaan maaragtay hilabaanadeeni runtii waa la dadaalay hilabaano badana furunta ku jira tuuti qaatay waa la ogyahay yacnii bani aadanka markii yacnii meel noloshiisii markii lala qabsado oo yacnii wixii hadda lagu sameeyay gaarto qof fuli ana ma jiro qof kasta naftu markuu maaragtay huro waxay noqonaysaa in la isku dhammaado marka nimankan tabar badan ma laha laakiin maatageednimo iyo arxaan laawanimada iyo xishood la-aanta maaragtay oo cadow shishi ay u shaqaynayaan unbay umata ku hilaagayaan maahina meelihii ciidamada iska hor yimaadeen meel kasta waa cararaan waa arkteen dhimashaan rabna janna u soconna bay lahaayeen barxabada may soo dhigaan may dhammaadaan jannada may ku ururaan hadday run sheegayaan marka walaalayaal taasna maaragtay codsi guud ahaan baan ummadda soomaaliyeed u soo jeedinaynaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ajendaynaan gudagalaynaa kadibna dhammaanteen waxa inoo ballan ah badbaadada ummadteen inaan u kaxanno.